الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونبدا وضي الدمانتين به كسر وهذا برامج جارة ولد كسر قد بندو النه سفر كيمة دحناها جمهورية الصومال اللي أنا مظنها موسى بيح عبد يوفتي جوه جاملي أيقوك اعتمادها ذلك يسوتك مرات كعرتها أو حد كسريهن مدعونها جمهورية الصومال اللي أنا مظنها موسى بيح عبد يوفتي جوه جاملي إياها يا سفر شقوق حاجوا مبحين ذلك يسوتك مرات كعرتها أو مرتقات رسمية كهلام يضيارات خاصة كقاطي مدارك عالمي جعال إنترناشونال إيربوت مقالة هرقيسة مدعونها ويسافر كيسة كولين إياها وزيرة وزارتها معانتي تمرتها دينتي أو قافتها قرعسي ورشداها يد الحيسكة يا فين كان مدعتوية الصومال اللي waxaa madaarka ciyaal ku sii sagootiyay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland gudoomiye ku xigeenka kubada golaha wakiilada gudoomiyaha gobolka Murudu Jeex ku xigeenka duqaa caasimada iyo xubna kale bismillaahir rahmaanir rahiim madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu anbabaxaya wadanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha yuftigiisa oo socdaalkooda shaqo uu muddo qaadan doono waxa uu safarkani salki ku hayaa xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya wadamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo wadaaga xiriir siyaasadeed iyo xiriir ganacsi isla markaana ay ka dhaxeeyaan hawlo horumarineed oo aad u waaweyn wuxuu safarkani dirdir gelin doonaa xiriirka ganacsi ee xiriirka soo jireenka ee ka dhaxeeya labada wadan dabada wadayaal inta aanan idii soo gudbin safarka madaxweynaha Soomaaliland oo jeedadiisa iyo sida lagu soo dhaweeyay dalka Isootaga Imaaraadka Carabta waxaan u daawan doonaa qaar ka mid ah dadweynaha reer Soomaaliland oo aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan safarkan waxaan u arkaa madaxweynaha socdaalka uu baxay socdaal fiican baan u arkaa waxaan Ilaahay ka baraynaa inuu mid khayr qabo Ilaahay ka dhigo oo soo kulmo wax khayr la soo kulmo dalka uu ah faa'iido dalka waa inuu ka soo kulmo Ilaahay ka baraynaa oo u ducaynaa Ilaahay madaxweynaha kaaga dhigo mid aad kala kulanto wax dalka iyo dadka wax tar u ah socdaalka madaxweynaha aad baan soo dhaweynayna waxaan leenahay madaxweyne waa wixii lagu doortay inaad meel kasta tagto waxaan leenahay madaxweyne ka sii badi socdaalkaaga meel kasta na gaar madaxweyne aad iyo aad baan ugu faraxsanahay socdaalka madaxweyne ugu baxay Imaaraadka shanaha u jirban leeyahay hawlaha qaran aad qabatay madaxweyne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim anigoo magacaygu yahay Mustafa Sheekh Axmed Ducaale kuna nool marka magaalada Hargeysa haddaan ka ilaado marka fikirkayga madaxweynaha marka runtii si wanaagsan loogu soo dhaweeyay waxaan filayaa inuu dardar u yahay marka heshiiskii wax lagu wada heshiiyay inuu dardar gelinayo qodobo badan oo midmadowna ay ku yar jireen oo soo yar baabaxayna in meesha uu ka saarayo marka muhiimba u tahay si wanaagsan la inoo qaabilay waxaan rajaynaynaa deemika inaynu hore u soconno oo dala dhaqaajin doono heshiisyadii waaweynaaye marka ay xukuumaddii hore ay gashay tana marka waxa ugu weyn madaxweynuhu marka uu runtii aan filanayaa wax weeye in heshiiska sidii loo dhaqangeliyo sidde loo helo advantage iyo faa'iidada Soomaaliland u soo baxaysa hadii aan isku yadayo safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa soo la horta waa safar aad u wanaagsan Soomaaliland aad u wanaagsan kulay wuxuu tagay Imaaraadkii oo ah dawlad laga dhaxayso maxaa ahayd oo hadalo fiican iyo shaqayn wanaagsan de saludo soo yahayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi safarka uu ku tagay dawladda Imaaraadka waxa ay aanu wax qabad iyo aad weyn meel ugu soo kordhin kara Soomaaliland ahaan taa eegno dhaqaalaha dhanka siyaasadda guud arrimaha dibadda aad baan soo dhaweelaya safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku tagay wadanka Imaaraadka aad iyo aad baan soo dhaweeyo salaam aleykum aan waxna arkaa safarka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ugu tagay Imaaraadka Carabta waxna arkaa inay kasoo bixi doonaan waxyaalo badan oo jamhuuriyadda Soomaaliland wax tar u ah barruno waa kii u gaala bixiyey Itoobiya ee Abiy Axmed Kulmaan marka waxaan rajaynayaa insha Allah Abdullahi Kariim inay ka soo baxaan wax weyn oo ummadda Soomaaliland aad iyo aad ugu farxado aad iyo aadna salaam
هدان فكرته كدي توكو وشان سفر كي مدحوينو كتا كي ماراتكا وحيلات هاي فكرة دي عدو عافنا القبطو ونكسن سالتها مدحوينو وحفي عانين وحوتيو حريدة الدبدة حريدة دا المحايدة ولا للاي هاي وطمال وقربها يا المحايدة والمحايدة حريدة قدها با مركا سفر كا هدان سفي عانو وحد الله تلكن وحيا وفر بدن بوبا هاي هاي وهاي كمية اعتراف عالمية وهولي نقمقن مركاين وارمهاس يو حيابها كلابك الشقيو او حريده باين لنين هاي دبتو ادو حوتشيو ادو انو تاقر صناعي وحان لين مدحوينا ان شاء الله الله حلقاك هكو قوليو هل كان كسي ورهو شادا وحريده دبتو حوتشي تلكنا وحقبو kuwaasi waxay ahaayeen qaar kamid ah dadweynaha reer Soomaaliland oo aragtidooda ka dhiibanaya safarka madaxweynaha ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta weynaha iyo wafdiga hoggaaminaya waxa diyaaradii qaaday oo hay'ad gaar ah ay ka hadeen madarka Ciigaal ee Hargeysa kido markaas ka dib ka degtay madarka magaalada Abu Dhabi ee dalka isu taga Imaaraadka Carabta waxa madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu qaabilay soo dhaweyn aad u heer sareysa taas oo ka tarjumaysa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal iyo sida dawladda Imaaraadka Carabta u ixtiraamayso madaxbanaanida iyo jiritaanka qaranimada Soomaaliland waxa madaxweynaha iyo wafdigiisa madarka magaalada Abu Dhabi ku qaabilay wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Sultan bin Saeed iyo masuuliyiinka waxa madaxweynaha loo dhigay rooga cas lagu qaabilo madaxda adduunka xilliyada ay ku jiraan safarada wadamada ka baxsan dalalkooda waxana gudaha madarka la suray calanka muuqa dheer ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii diiran kadib waxa markale faafayay qaabka madaxweynaha iyo wafdigiisa loogu qaabilay dalka Imaaraadka Carabta iyo qorshooda xiga afayeenka madaxtooyada Soomaaliland mudane Maxamuud Warsame Jaamac madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo wafdigu hoggaaminayay ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka waxana madaxweynaha markii uu gaaray magaalada Abu Dhabi si meeqaam sara ugu qaabilay madaarka masuuliyiinka socda dawladda Imaaraadka Carabta madaxweynaha
muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxa uu kulan la qaadan doonaa mas'uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta waxana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta mudane Jaamac Maxamuud Ciigaal wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta mudane Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska mudane Maxamed Xasan Saad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta dadbanaa rais Soomaaliland ayaa si weyn u soo dhaweeyay meeqaamka dawladda Imaaraadka Carabta ku qaabishay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee waftigiisa waxana aynu mar kale arki doonaa dareenka ay dadweynuhu ku cabireen horta aad baan u soo dhaweeynaa waayo waxaad moodaa markasta marka ka dhameysa in siyaasadda Soomaaliland ay yaani wasaaradda xagga arrimaha dawladda in marba ka dhameysa horumar aynu si sameeyneyno aad baan ugu faraxsanahay safarka madaxweynaha runtii waxaa safar aad u qurux badan oo si heer qaran madaxweynaha loo soo dhaweeyay calankeenii Soomaaliland oo ka babanayay madaarka oo sidii yani heer qaran loo soo dhaweeyay aad baan ugu faraxsanahay iyo kulamadii ka soo baxay Soomaaliland waxaan rajaynayaa halka iyo meel ka horeysa inaan gaarno insha Allah magacaygu waa Carafaad Maxamed Axmed waxaan ka mid ahay muwaadiniinta reer Soomaali marka hore safarku madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadka Carabta waa soo dhaweeynaa waa dal in badan maal gashaday dalka waa dal aynu xidhiidh toosa iyo mid gaaraba wada leenay waa soo dhaweeynay madaxweynaha safarka uu ku baxay Imaaraadka Carabta waxaan leenay guul madax socdaalka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka aad iyo aad baan u soo dhaweeynay haddaan meesha shacab weyn heer Soomaaliland aad iyo aad baan u soo dhaweeynaa waa safar qiimo leh waa safar muujinaya xiriirka ka dhexeeya labada dal Imaaraadka iyo Soomaaliland oo ah xiriir taariikhi ah oo mid dhaqaale leh aad iyo aad baan soo dhaweynaa haddana shacabka Soomaaliland safarka madaxweynuhu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta geesta kale xildhibaan Axmed Maxamed Diiri iyo Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa isna qaabka madaxweynaha Soomaaliland loogu soo dhaweeyay dalka isutaga Imaaraadka Carabta ku tilmaamay sidan bismillaahi raxmaani raxiim allahumma salli ala sayidina mawlana maxamed waxaan u arkaa qaabilaad wanaagsan oo sharaf leh oo sidii madaxweynuhu loo qaabili jiray ayaa laynoo qaabilay kaabidka casaaba laynoo dhigay in qasr diyaafa laynu geeyey oo dee halkaa ninka madaxweynuhuba la geeyaa marka waxaan leeyahay in kan aanu jinsiga wadaaginaan uu naga dabal qaylinaya oo wuxuu leeyahay Soomaaliland ma gooy karto kuwaasuna wayna ictiraafeen allahayn barakeeya baan leenay isaga waxaan leenay war ummadda soo raaca wax ku qaado Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadka Carabta waxaa muddo dheer ka dhaxeeyay xiriir soo jireen ah oo ku dhisan dhinacyada ganacsiga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaana dawladda Imaaraadka Carabta Soomaaliland ka hirgelisay mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin maalgelinta dekedda caalamiga ee barbara iyo mashaariic kale oo ballaaran. Sawad xur iyo booqashooyinkan iyo martiqaadadan rasmiga ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu kicitamay wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa aynu walaalahanahay sida Imaaraadka Carabta oo kale soo dhaweynta diiran ee heer qaran ee lagaga soo dhaweynayo dalalkaasi waa saada wanaagsan oo muujinaysa khayr iyo ictiraafkii Soomaaliland
تن iyo markii xilka la wareegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi 13kii November 2018kii wuxuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay dirdirgelinta xiriirka Soomaaliland leedahay dalalka jaarka iyo kuwa carabeed ee aynu walaalnahay taasii oo ah furaha lagaga jibikeyn karo qorshaha qoysi raadinta Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dib u qaabeyn ku sameeyay tubta loo marayo qorshaha qoysi raadinta isagoo ka duulaya in caalamka Soomaaliland u baahan yahay Soomaaliland ay taageerada beesha caalamka ka u ooman tahay sidaas darteed wuxuu horseed ceelaliyo ah ku tagay dalalka Itoobiya iyo Djibouti oo ay ka wada hadleen hoggaamiyasha dalalkaasi sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga iyo wax wada qabsiga ka dhexeeya Soomaaliland sidoo kale waxa ay soo taray aqoonyahanada iyo khubarada ku soo biiraya saaxiibada Soomaaliland kuwaas oo si joogto ah qadiyada Jamhuuriyadda Soomaaliland uga difaaca fagaarayaasha lagu falqeynayo siyaasadda caalamiga waxana raggaasi todobaadyadii la soo dhaafay ugu cadcadaa Michael Robin oo ah xil dheere military iyo falanqeyn يا سياسي ديت عمري كنا تريد خريسا لهبتو رمر كيدا لهبتو رمر كيدا حنكي قرنكا wana Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hoggaaminaya booqasho ku jooga dalka Imaaraadka Carabta oo ay ka heleen martiqaad rasmi ah wuxuu la kulmay ra'iisul wasaare ku xigeenka ahna wasiirka madaxtooyada Imaaraadka Carabta Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan waxaanay labada dhinac wada jir ku la fagureen qodobo ay ka mid ahaayeen amniga guud ee geeska Afrika xoojinta xiriirka labada dal dhaqaalaha iibka xoolaha Soomaaliland maalgashiga horumarinta xeebaha iyo kaluumeysiga shaqo abuurka iyo dalxiiska Ra'iisul Wasaare ku xigeenka ahna wasiirka madaxtooyada ee Imaaraadka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay isla soo qaadeen sidii loo fududeyn lahaa isu socodka labada shacab iyo sidii baasaboorka Soomaaliland loogu tagi lahaa Imaaraadka Carabta iyo dirdirgelinta mashruucda horumarineed ee labada dal ka dhexeeyay dowladnimada iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliland waxay soo jeedatay in beesha caalamku iimaasato in Jamhuuriyadda Soomaaliland tahay dal wax lala qabsan karo iyadoo shirkadda DP World ee maalgelinaysa casriyeynta marsada berbera ay jabisay derbigii adka ee Soomaaliland ka hortagnaa inay hesho maalgashi ay ku horumariso dalka waxaana xukuumadda Soomaaliland ay ku hawlan tahay in qadiyada aqoonsi raadinta barbar wado sidii Soomaaliland u kasban lahayd maalgashi shisheeye oo ah qodobo muhiim ah oo xoojinaya masaalixda adduunku ka leeyahay Soomaaliland Iksiga himilada dalkeena Iksiga himilada dalkeena ayaan ka tubtisa haysta kirkiya dooga iftimay hawada uduga nasaqay miraha hoobanta hortay dilaaca cirka ku hooray horay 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 dilaaca cirka ku hooray harada kuxdiyo Chidanta harada kuxdiyo Chidanta amiga nolol ayatile ibada ebe ebalaran hadan hanti orfeito hanki qaranka rumubi Chidanta harada kuxdiyo Chidanta
amiga nolol ayatin le iblada ebe balaran hadan hanti or feito hanki qaranka rumobi mudan yaray marwey sanad ba ka soo wareegay kulankeenii ugu dambeeyay ee ku kulanay magaalada barakeysan iyo dadkan barakeysan ee imaaraadka oo aynu isugu waranay hawl buray inoo ahay barigaas waxa kale oo inoo bilow ahaa xilka xukuumadda iyada oo sanadka bilow joogay isna oo gujirsaday oo sanad isla dhamaystay waxaan ku horeyn doonaa socdaalka iyaga iyo kii hore iyo wixii aan isu waranay wixii noo qabsoomay iyo wixii qabiyaa markii aanu halkan isugu nimid oo nimankani berigaana si karaamale inoo soo dhaweeyeen oo aada u sharaf badnayd lagu diirsaday cadowga soomaaliyeedna ka naxay soo dhaweynta iyo sharaftuna ay u horeeyeen ay u fidinayeen qaranka soomaaliyeed oo dhan oo qaranka karaameynayeen waxaanu berigaa ku heshiinay dhowr qodob oo rajo fiican lahaa oo ahaa arrimaha taabta mujtamaca laftiisa iyo guri walba waxaa ugu waaweynaa qodobadaasi qaar badan way ka hirgalan bas ilaa 9 qodob oo weyn baa lagu heshiiyey qaarna weli waa qabyo waanu ka raagnay oo howlo dalka gudihiisa ah oo aynu ka warrami doonno ayaa naga daahiyey markay howluhu gaabiyaan in ciddii ah hawshan kala xisaaska soo noqoto tira hawshu way gaabinaysa aan dheerayno waanu ka daahay waxaanu berigaa ku heshiinay oo aada inoo dhibaayey oo haddana taagan in xoolaha soomaalilan loo furo suuqyada khaliijka gaar ahaana ay nagala hawl galaan dowladda sacuudiga oo aada u qaata xoolaheed iyaguna maarkadkooda ay noo furaan hawshaasi weli may dhammaanin waxay ku jirtaa hawl weli socota laakiin aynu u baahnayn hawl aada inoogu taagan oo inay horo dhammaato shalay waxay ahayd qodobka koowaad markaan uu hadlay sheekha amu tagrina wuxuu yihi hawsha horan oo aynu ugu ballan qaadnay bal hadda mase ta sacuudigu oo howlo badan maraysaaye ta suuqeedu waa inay degdeg u dhammaata wiigana waxay dirayaa qolada baacmishtakooda hawshaas way jiisantay inay hore bishaabay ahayd haddana hawsha labaad waxay ahayd baasaboorka somalilan inay naga caawiyaan inuu noqdo mid la qaadan karo oo adduunka uu maro oo waxyaalaha shardiga lanaga dhigaya ay naga caawiyaan ta kale dadka soomaalilan maadaama ay labadeenadala saaxiib yihiin oon wax badan wadaagayno in suuqoodan shaqadana dhalinyaradeenna kuwa halkan iyo kuwa halkaaba loo furo waraaqaha dhulka naga joogana loo fuday dadkeennana balan aynu hore wada galnay oo naga aqbaleen bay ahayd iyaduna weli aan dhammaanin ee borosas ka socdo maxaa dhacay marka hawsha marka hore ee dusha laga heshiyey mabdi'iyan iyo marka loo gacan qaado way dhibaataa arrinta baasaboorku waxay gashay faraqyo badan oo caalami ah oo dagaalada loolanka adduunka ka socda ayuu dhex galay waxaananu filaynaa ilaahay idabkiisa inoo ballan qaadeen ilaa bisha juulaay inuu markaas soo baxo madaxiisa maanta waa ognahay xanuunka ay ku haysa dadkii dhalinyarada in la helo baasaboor laakiin waa hawl adag oo korma dhan isugeedaysa kamanaana harin qoladaana dadaalka waa nala wadaa shalayna abarkaasu bixiy waxaa ka mid ahaa in la furo suuqa shaqada ee dhalinyarada ee halkan kuwa gudaha jooga iyo kuwa halkan joogaba waxay ku xidhan tahay oo arrintaasi waxaa niban tahay waa dokumentiga qofku u leeyahay si qofkii soomaalilan ee halkan joogay looga duwo soomaalida kale waa in dokumentiga lasii ogyaho gaara yeesha laakiin maadaama aanu baasaboorkaas weli samaysnayn iyo shaqaduntaanan samaysnayn ma suurto gelayso inaad qofkii oon ID lahayn suuqii shaqada geliso shalay waxaanu ka codsanay dadka graduateska ah ee jaamacadaha dibadaha ka soo baxay ee soomaalilan jooga ee gaar ahaan ku soo takhasusay petroleumka
iyo hawlaha kale ee ka banaan in tixgelin gaar ah loo siiyo oo inay halka yimaadaan oo waxay dhukuntaystaan ma lagu siiyo sharci ay noo ogolaadaan iyo dadka la midka ah ee shaqooyinka muhiimka laga yaqaana odaygu waa naga aqbalay kuwiina joogeena waa faray jaamaco qolada macalinta qaabilsana wuxuu soo diray inta ku dul taagan imika afartan buu sheegtay ha la soo qaado dhuga iyaga shaqalo waxaa ka weynaa oo nambaryaa ka heshiinay in la bilaabo dekedda 4,000 ee mitir u horreeyay in la bilaabo sanadka 18 dhexdiisa waxaana ahayd arrinta ugu warbar badan ma la bilaabaya badbala mise inagunbay inteeni nala dhuuqaya waxay ilaahay mahadiye inay ballanta iyo lacagteedii fushay oo la bilaabay dhismihii dekedda dad badan ayaa markii dooddaa berber socotay in badan akhriyay waa arri oo lacag la gelin maaye maamulkii unbay nagula dhuuqayaan wax badan oo soo wadaa maanta dekedda waa la bilaabay hawsheedana way socotaa 4,000 mitir ee dekedda cusubna waa la dhamayn doonaa insha allah 2 sano gudaha qodobka kale ee aynu ku heshiinay beriya aynu ku warranay wuxuu ahaa wadada u dhexaysa wajaaliya hargeysa in la sameeyo sanadka 18 wadadaasina way bilaabatay waa ogtihiin lacagteediina way soo diyaariyeen badankeediina waa la gudbiyeen saa usha degdeg loogu bilaabo waxaanu ka codsanay in lagu horreeyo berishada oo dhibaato badan uga haya guugii oo laga bilaabo intaa wadada horka tawarasaydaas ka ahatay oo waa la kori doonaa une horta in 7 bridge ee la dhisi doono laga bilaabo oo weliba kuwa ay ku socdaan biyahooda xawliga ee intaba dad ku dhintaan sida carmuruq oo kale iyo sheekh abraham oo kale iyo in hore laga bilaabo iyana alxamdulillah way bilaabantay waxaan ahaaday 2 mashruuc ee dhaqaale ahaan ugu tuboonaa waxaan ka codsan maanta waanu sii wadnay mashaariicda horumarineed in la sii ballaariyo oo qaar badan oo kale lagu daro xataa waxaan isla hirgisaynay eerboorku weyn xoolo badanna waa la geliyey dekad kalena way dhisayaan waxaanu xitaa fikrad soo dhaweyna ahayd eerboorkaas inaanu ku ekaano diyaarada yaro military inay ka duulaane inuu noqon karo garoon loo isticmaalo sida mishtara waayo dhisi kari maayaan garoon intaa dheer iyo xoog leh garoonkan waxa ka soo dayi kara diyaaradaha qaada 120 4 tank 5 tank kuwa qaada haddii loo isticmaalo kaargooga waxay la mid yihiin dekedda kale oo kale oo wax dhigi kartaa alaabta oo markabku dhigo waxay iman kartaa diyaaradda Nigeria ka imanaysa ta Sudan ka imanaysa ta Ethiopia ka imanaysa ta Afrikada dhexe diyaaraddu waxay qaadataa 160,000 oo tan marka halkii gaari aan ka gaarsiiseen Afrikada ballaaran ka safka haddii ay aqbalaan in garoonka loo isticmaalo oo lala wadaago oo filaya inay iminka u dhagan ugu yahay aqbalayaan waxaan qabaa inay tahay guul kale oo weyn oo dekedda labaad berri aynu ka helay oo diyaaradda caalamka hore iman karaan waana fikrad iminka aan codsanno waxyaalo badan oo xagga siyaasadda ay naga caawiyeen oo xoog leh ayaa jira waa ogtihiin sanadkii tegay duufaano siyaasadeed oo kala gedisan baa ka kacay geeska Afrika waxyaalo badan baa cirka isku wada shareeyay mar walba cod lagugu tixgeliyo su-aal waxaa tidhaahdaa ama buur ahaw ama buur ku tirsanow cudud dhaqaale lagu tixgeliyo oo galaan gal badan leh oo saaxiibo badan leh oo in badan inaga caawiyaan uga mahadnaqano ayay noqday qoladan aynu saaxiibada noqday Imaaraat oo aad iyo aad uga mahadnaqay waxaana taa ka garataan sidii uu sheegay Cabdulaahi Kongo protokoolka aynu siiyeen ay ummadda Soomaaliyeed maanta u fidiyeen waxay ka mid tahay calaamad muujinaysa qadarinta ay noo hayaan iyo rajada ag fog ay ka qabaan xiriirkeenna iyo siday u aaminsan yihiin wax wada qaybsigeenna iyo ina danaheed midoobaa oo mustaqbalka dheer ah ayaa loo qaadanaya oo u muuqatay marka waxyaalaha marka la shaqeynayo xanibaadaha soo baxa jaanskeerada soo baxa iyo waxyaalaha dib u dhaca in lagu dhigo jaama aha ama dad ay buul ka sameeyaan taana aad iyo aad baan u kalsoonahay waan uga mahadnaqaynaa soo dhawaynta ayna soo dhaweeyeen haddaan safarka intaa ka gudbo sanad ka hor baynu halkan ku kulanay
سنة كاد حكومة دول إسرائيل تلك بوق بدن بكتهنا حرفتي دور شركة تاني هرت الديمقراطية وبلايو لجمع الملاية ديمقراطية وبلايو لجمع الملاية حالا يؤكد سين إنجليزي باشا كانوا في هاي السنة هي سنة كاد لما كان إنجليزي لعل بقولوا سلام كان ديمقراطية حالا هل كان إسرائيل تاجي هي أو أه هدي لي يري وال ولا أقبل وياه إلا لو لقى بحائل يلا إسكت أنا ويبايس وهو شرط وأنا بقول هذا ليش بقول صلاة يسجدوا هاي يهلا تشوف برام مستر كحاله وقت هذا كل ويدي مركب الدم بيسي حتى هو يسور كل ويدي وقتك مركب هذه مغرضية دور تعرف تحصل هذا هاي إن جوا إن جوا عصب تهاي لقى كنا ما يا هاي ولا نودي لكن هو مش علام وحد وش يا مقرمونا ولا نسوار هذا وحد كوش يا مقرمونا مركات ديت ابتدى إلى نقاطنا البرنوي لما يسويه المين ديمقراطي وانا قرنا يوان علوبنا هذا البنك مركات هذا لو اسمح راقنا هو واشتيل لنا لا اسمه قبطان ديمقراطي ده أفكار لوكرا بحا ديمقراطي ده أفكار بلوكرا بحا ديمقراطي ده لو ده كرسي سور شو ما لسه بكتاره سيدنا نقوله تيرين رحمه قمر ربع سوف فريستان كم بركم بالله سوف أرتاج عن كل إسلام جاهد، لكن ده إنه واحد دون إلا إنه الجمهورات دينه قنون، هذا إنه لا يرسل رأي عن بعنتي يبغى يرسل قاضم، بخلاف الله كله خير، وأنا كله سوى هذا، ثو كله نقول الجمهورات جدي، الجمهورات جدي واحد كفي عن تاعي إن لا إسمه هاي تو بوادي ودوي، أنا وصار صار مش علينا لو أبورنا خلا، ما قال هذا هو تظهر كله الجي، إلى الكابي إلى القاضي، إن وين رأي قال سوى هذا، لكن بعشر مرة خير لقدر له. أولياء بلغي هؤلاء وحن كلهم رجعت كل مسؤول إنشري رجعت كأمة حفظوا بيكسوا ورمانوا أنت يا بوليس في حدنا حتى كوره مويل أو ما تقدر سوا ورمانه وحب مسؤول هذا أي سبب حانوا تدوينه هم يسوا جاري وركود أو تذكر من يرد أيه تذكر آسيا أنت بدن كل شيء أيه تذكر عاد الفضل بدن أيه حوين كأيه أيه صدها أيه حبلها أيه حبينا جاري إنشري هذا واحد هاي ما على وش على وح كتير لقى سو صار أيه ولا هذا هو السوشيال ميديا. ساسو كويه يا وتشجع وح دونك آخر يا كعذرته وح قال يا صور كم يصور آخره تشيله هتقول دونك كله تشيله يا هذا الكلام كده الحلا يا قفت ورقة وح مثلا اللي هو مقال كده حلو لسبي قفت هنا لون ما يملاه ده قفوا إمبا بين سنتين على جوري ترى تنوعني بعد تأني جماعة أدوك ربك يا جلسي. مركز المراجعة ده نقول عصوا عرضنا، إنه ورقة كنا هين، قبيلة دي أو المراجعة دي حق الشيء، بعض كان السوشيال ميديا هادات كبر كبر الجارسية، مركز أنت عايز تقول أنت قف كده جيستا تذكر هذا مال لا، مركز واحد ضيع، قف كده جيستا إيه أجنبي يا عم قف كم غني، وحشرة يا مراها تذكر جد من غامة، هذول وهذول حري ورملا تذكر جد جوبة أو حشرة معها. وأنا قواعد وأنت في عبد الله من في صوت وانت يا مك على علي يا مك على كلامي حاش ما أنا صوت وأنا قرا وأنا لغة هاي وش كده بركا نك استوى حس بس كده شرح هاي نك أي هذا ولا قال إيش رح حد كتشوف هم البكاء جورا أحسن يعطوا سين ماي إلا آخر العلوم ما هو رقوا الله أسك على صوت وانت وحيا وحى أبوك ده كأبوه نبتي أرينا درعات كيسي ما أنت هيجي تجي فاب هبروي قام مصي حالا يبان قام قال له فقير قال له شلته وحنقول درعات كيسي أو تاني يوم ما ينام يوم راح تروي قام مصي ما هو رأسه ما رأسه ديك أصلا مصي أنت قاعد هاست كيسي هيجي سه وترى بحويري ده مركا يعني كباش ده كساو صور دبلة إدارته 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 كبيرة يعني هو كون كهذا يكو كلامه ده وين أنا بحب غير باش نبتدي ده حسه مرك هاوت خاورها ساتري الحمد لله أدب نور رحضي طور شيء دب وحنين نور رحضي ديمقراطية دي أي قبل يلقش سق قبل يعود كرعي ناس يظهرنا واحد سق قبل يعود كرعي وان قبائل جوالته وأنا مري نوسي وذي مرك أريتها أول قصو بخسنا يا واحد سو بحط هاي إن قرن حلقة قرمزو أو ديمقراطية دي قبل يرد أنو كلا إعلانه وحنو بارناي إلى كامبينج هي عداود خلالان
waxaa loo baahay inuu kampaynka galay ee ku jira inay bartaan halka ay gaarayaan iyo halka ka soo laabayaan. Waxaasoo dhan baa dhiman markaa sanadkan aada buu dhiban doonaa. Haddana waynu ku celinaa dhibaatadii. Sanadkanna tiitu ka weyn baa inoo taala. Baarlamaankeenu 15 buu joogaa. Waa in la doortaa. Guurtii waa dhaxal. Dhaxalay dimuqraadiyada isma qabtana. Waa in la doortaa. Dowladii hoose iyaguna weyn muddo dhaaf. intaasoo la isugu yeedho 1000 qof ay doonayaan dooran tii horena xanuunkeedu waa in haya iyo xanafteed waxaan u baahanahay waa balaayo loo baahan yahay waa wada aynu jeexanay meel aynu uga wareegno ma leh si kale loo xukuna garan mayno waxaan u shaqaynaa sanaba golaasha aan dooran dhaqaalaha ayaga darna ay leedahay hawsh amniga sidoo kale khalsa ka daran ciidamada sidoo daalaysa ka daran laakiin haddii aynaan iyadii ku socona laynaga dooranay sidaabana si xukumayna marka waxay ila tahay taan waa u diyaar garoobayna waanana waa isku tagaynaa iyo inaan hore war wax waa kaambeyn waa turba la ciyaarayee iyana colaad ka dhigin nina qabkiisa wax la yeeli maayee tii hore shacabkii codka bixiyey ee saddex xisbi oo xisbiga aada u xanaaqay wadana uu ahaa shacabkiisii waa ka soo bogsanay waa u tagay aroodee qoladii xisbigii doorashada heshay ahaa madaxweynaha waajibka ayaa saaraa inaan weliba gurigiisa ugu tago inaan dhaho walaalow maxaa tabanaysaa walaalow waxaa la rabaa inaan meesha dalku waa wadaleeda waxaa tabanaysaa aan qaban karayana aad ii sheegto wixii dee dhacay qadarihii ina dhaafayna berita waa iman doontaa aynu barana dee bahasha aynu barana tiradan aynaan garanayno si ateeni hore ka duwan runtii dadweynuhu wuu codeeyay xisbiga wadan oo degmooyinka ay ugu xoogga waaweyn iyo goboladii ugu xoogga waaweyn oo dhan awada maray waxaa layga soo dhoweeyey oo laygala kaftamay oo layga niyad wanaagsanaa si aan layga soo dhoweynin Hargeysa iyo Gabira iyo Burco Jami oo ku weyn taas waxaa ka tusa dunta wanaagga dadka dadkeena markaad hoos u daadgato dunta wanaaggooda tusa marka aan la gelinin waxaana garanayn ee dad ay aqoon bidayaan aanay gelinin wax aanay garanayn aanay ku qasin duntooda xariirtaad ka yaabaysa marka qofka caadiga marka doktorana madaxweynaha ayuu caankan wuxuu kugu rabayaa sidii Soomaali ugu rabtay warmiyo dee dalkeenna way baata adana maanta wax laga dhigay dee wax badanna waa lagaa sheegayaa dhibaataa waxay la tahay isbedelo boladigaaga inuu qoo oo waxaan doonaa dee qodada dalka saay saas rabta marka saad oranaysaa aad rabta meenu saaragnaadiga maya wax dhibaato meel aad aragtay maya meena waa yaro sheekha waa keenay maana inta bilaa waa dee tana ninkii wuu qaboobayaa waa wada degaysaan waa safraysaan halka waxaan ii sheegay inaydaan ka warwarin in dadkii codka ku kala tagay shacabkii reer Gisa Soomaaliyeed maanta uu aad iyo aad uga bogsay xaftay hore waxaa qurahay tabanaya xisbiyada mucaaradka oo taban doona oo mucaarad wala tabanaya oo kulmiya ugu tabasho badan marka mucaaradka ahaa xisbiga mucaaradka dowladdii awooddii waa laga hayaa wuxuu doonayaa mar walba inuu sheer qaato inta uu hayaa kuma yaro waa runtii soo ma hayo waayo awoodda ugu weyn waa madaxweynaha wadaxweyne xisbiga loo doortay kuma filo kolba u xiro la siiya marka cabasho dowladda iyo aniga layga cabanayaa way joogtaa waana joogi doontaa waana jirtay annagu waxaan ku dadaalayaa inaan aad iyo aad cabsaha u yareeyo intii aan qaban karo nin baa yidhi annaga ragged warbahaan jirtay oo garsan qaadayna annaga mucaar iyo maxaa ku soo maray kulmiyaanu ahayn cidinagama cabasho badayn cidinagama xanuun kulule kama booqodayn ma diidayno ninka dowladda ka cawda ninka madaxweynaha ka cawda ninka canaanta ku kululeeya ninka maalinta aanu yar qaldanno si wacan goolka nooga dhaliya noola eexda waa intaanu saban jirnay wey laakiin iyagana waxaan odhanaa aanu taabarro mucaarada annaga idin ka soo horreynay aanu taabarra oo xadkeeda inaan dhaafin arrintaas meel wacan wacan baan kaga imid waxaan saa ugu faahfaahinayaa dadka qurbuhu war badan ma hayaan waxaan socialkun bay akhriyaan in halka xanuun jirin iyo wax laga baqdo bay colaadtoona taasi waxay ahayd hawl culus oo waqti badan iyo resource badan naga qaaday oo hawlihii naga qabyoobay aynu qoladan la wadnay ama meelo kaloo badan baa naga daahaysa ta kale waa la taabtay waa arrinta reeraha balaa lama qarsado dadkii dalka joogay iyo dad dibadda jooga oo ay aada u dhegaystaanba
waxa aad la noogu saldhay inay nagu baahato isku dhaca qabaailka dadka inaga garanta xabad reer isku dileen sanadkii 2012 waxay ka badan yihiin 400 qof dagaalada ciidamada guntooyinka waa iska madilaan meesha la ilaahdo dharkay geeyo iyo dhuume maalin qura 120 baa kulantay askarigii oo soo abtay yuusuf sayid iyo almadeera ceelaf weyn habar la maano waxa ku dhintay oo intay ku dhimatay dagaalka ay gaaraysa 150 dalka badan abti iyo abti iyo sayid iyo habar wadaag oo aan weligood meel kale tagin oo aan weligood meel kale tagin doona oo si kastood u wacdo iyo gurmad kastood u gasho aanad kala qaban karin waa fidmeen nagu soo baxay dagaalka ceelaf weyn oo kale waxa ciidanka ka baaba'ay ilaa dhowr ilaa 8 gaari waxa ku dhintay intaas oo askari mid gaadhay qalimay mid kale ay cuntay mid xabad fikrada ku dhacday oo ku soo gurmaday ka kalena uu ka cusub 3 sanad sanadka dhan xoogayaga xoog inta ugu badnayd waxay ku baxday warwar ay leysahay waa dhibaatooyin ku soo baxday berigii hore odayaal lama maqli jiray dawladda lama maqli jiray dadka igu canaan badan waxay dhahaan sawtiga lahaa waa nin gacanka loo waa askari dadka laayo qabqabo xoog oo boqolina qori wata markaan weerareen iyagana laaya ana askar sagal laayay maxaan kordhi waa marada ku gubatay waa mashkad aad iyo aad u adag waa dagaal aanan ogoon noloshayda oo dhan ciidamaa soo ahaa iyo jabhad iyo dagaal wuxuu noqday wax aanan garanayn si aan u dhaqno aanu cadow aan aqaan asishaa laakiin gurigaagii iyo afar siqaana iyo adigii weerar hebel iyo hebel boqolkaa nin ee halkaas soo galay oo Soomaaliland oo reebalka ayaa halalay maxaa la isku haystaa ninkii dambilaha keena waa iskuwar baa laga qabanaya 300 soo qaadanaya horta dhibaatadaas waa dhibaato soo koranay labada meelood way naga dhamaadeen alxamdulilah waxaana jecelay saa ku dhamaadaan intaas waa dhibaatooyin ka dalka jiray maxaa guulay nu gaadhay iyadoo waxaa soo dhaba jiraan haddana dalka talaabo wanaagsan baa la qaaday ilaahay roob buu na siiyey xagga wax qodaalkana dadka oo dhan baa u jeedsaday hadday dowladda tahay taalkeeda way aad u daashay iyo shacbigaba waxaanay noqday sanadka u horeysana isleeyahay horta bal khudaarta magaalada lagu cuno magaalooyinka ooyn badankeeda 180 soonaad bay ka soo baxeen iyadoo itoobiya lan keensa saddex mashruuc oo tijaabo ahaa oo dowladdu ay xoog ugu saartay wajaale xaaxi iyo beer si wacan bay markii hore waan qaadeen labadii bilood u dambeeyey roobkii baa seegay midhihii way naga xumaadeen oo way yaraadeen laakiin waxaan rahaynaa calaf ku filan marka ay abaaru yimaadaan xoolaha Soomaaliyeed badankooda inay ilaa 4 bilood calaf ka bixiya ayaa yaalo fodhara taasaa guud waxa jiray in cadawga Soomaaliland oo dagaal ay naga soo qaaday xamar la soo dhex mariyay Puntland oo muddo dheer la isku haystay oo ciidamo isku hor fadhiyeen oo ilaahay mahadi ah shacabiga Soomaaliland bari iyo galbeed sida uga go'an tahay Soomaalida la daafacaa ciidanka aanu ku masruufaynay geeri laga soo kaxeeyey Sayla Salal iyo Awdal iyo kii laga keenay Hawd oo dhammaan 6 bilood waxay cunaan ciidanku raashin kii beer lahaa hargii soo diray kii geel lahaa soo diray kii sac lahaa soo diray oo weliba xamaasad inay samaan aan ahayn soo ururiya ay ciidanka dadku ku hayeen taqancisay weeyaan qolada raad international community-ga Soomaaliland inay xaq ku dirayso arrintoodina uu yahay jeenowan ummadu ay wadato eeray ahayn wax siyaasi ah wadato oo safaarad waliba ku arcadiyay dowladda waliba ilaa la gaaray in la dhaahay la dhaadiyo markii hore se loo dhaadhiciyay inay yihiin qolada Soomaali kala goynaysa oo shifta ah taasina ay ku beenuday qolada Muqdisho shicibku awooddii muujiyay iyo ciidamada qaranku si naftooda u horeen ay muddo 8 bilood ah dagaalkaasi nagu socday lana kaga soo qaaday xamar ilaa maanta la joqojqeynayo inaan taaganahay kaana waxaan u aragnaa Soomaaliland qolada xamar reer Soomaaliland halbeen ka rabnaa bararta intaynaan Cabdilaahow deedika u horreeyay odayaashii meesha berigii ahaaye hal wax baa nimanka laga rabaa intaynaan isku qabsan inaan isducayn qoladan xamar joogta talaaniga guusan jiray ma qirsan yihiin
inaan u ahayn laba dowladood lixdan ka midoobay. Tan maanta heegi ka hadlo maayo. Karteedu waxa weeye war horta laba dowladood isu mid ma ahayn, ma gobolada ka mid aanu ahayn, miyaana qabsateen, waxoog baan ugu qabsateen. Ereyga madaxda xamar joogta kuwii horeeya kuwa kan nin toos u aqbalaya ma jira cabdilaahow. Mar haddaan tiyaa hore ee afar sano ka hor isku mid aan lagaba heshiinayn, sidee baa looga wada hadli karaa wax ka dambeeyaba? Waxa weeye laba dowlad baanu ahayn, waynu sunnay, gurayna wada dhisanay, wuu dumay. Sidee loo dhisay? Laakiin haddaad tidhaahdo waxba mid aan lahayn waan ku haystay, bal dhowna ha u ridaa, iyaga laga rabaa taas. Ilaa shan goor bay na dhexgaleen jimcada quruunka haysa ninka ka wakiilka iyo igad iyo qaar afrika ka socday, annaga afar qodobna u xidhay oo iyagana ku xidhay. Afartaa qodob waxay ahaayeen: kow, maxaa isku haysaan? Waxaan isku haynaa xadka ingiriiska iyo xadka taaliga. Iyagu weydiiyeen taa, xad reer bay sameeyeen, xad reer oo qabaliyaan ku stuurana oo halku ku yaalla Nabiyada. Su-aal adag maaha, haddii afrika dhan qolqolo loo kala goynayo wax la soo celiyo, farmaajo xamarka aan maayo madaxweynadii, haddii soomaaliya qolqolo loo kala beera heero xadkooda, war qarso iska cadda mardantaas wurto wadii xadka horun baynu yaalla, waa qodob yaalla oo nin walba dabar ku noqday. Shan waxaynu yidhaahdeen joojiya xabad joojin ogolaada, waa ogolaaday. Waxay yidhaahdeen ha la sii daayo maxaabiista, diyaar baanu ahay, caawadaanu joogna diyaar baanu ahay, haddii iyaga laga helaayo. Sidaa ciidamada loo kala durkiya ha laga wada tashan, waa iyaga waxay leeyihin ciidamadan dib ha loo celiyo. Ana waxaan leeyahay xadkii 70 kilometer baa iga hadhay, sidaan uga noqo dalkayga dhexdiisa. Arrintaa waa lagu jiraa, waxa soo dhex gashay meesha qolada laa suuzeraa telefoon baa nagula hadlay, waa ogolaaday isna wuxuu waa ogolahay, waraaq bay soo direen, waa 8 minutes ka hor waraaqada noo saxeexay kalsoonidii aan arrintaa idin gogolo, waa saxeexay, waa diiday. Suuran baa soo gashay safirigu, arrin haddii waa soo hadlo intay la guuri warqaddii waanu saxeexay, afkii uu ku aqbalay waa saxeexay waayo ilaa imikay taagantay. Waxay ninkii South Africaga ahaa wuxuu ka bilaabay halad dhexdhexaad iyo xaggee baa doonaysa, isagu mar walba iyagu waxay sheegtaan Ankara iyo Dooxa, wuxuu waxaan geynaa Johannesburg, waa ogola isagii baa lagu weriyey. Hadda cishadoota waxay boor war oray ka sheegay Turkiga, war keligaa ku aqbalay mayne caalamku kala soo dhex galo, wuu aqbalay warqadbu soo celiyey. Hadda Ingiriiska, Maraykanka, baashan Yurub ee kala soo tagtay Sweden, inta wuxuu ka codsaday in la isugu yimaado bisha 19-keeda meesha la Ghana Accra, si loo sameeyo guddi caalami ah oo Soomaaliya iyo Soomaaliya kala dhex gasha. Waxaa hubaala inay xamar iyo inta la joogtaa wax ka dagaalamaya. Walaalayaal, waxay mahadnaqeen haddaynu Soomaaliland nahay, war walaal aan garanno waa inaan isku dhimanno. Xabad inaga daah, aan wada hadal waxba inaga dhexeeya. Waxaanu haynaa qora xamar joogto leh, wada hadli mayno, waayo naga midbaatiyey namana diidi kartaa, iyagana taasi kaan goob. Bal halka xal laga helaayo odayaalow aanu ka fikirin haddaba noo garabayna dadka canka u garabaye, gaalana markay meel gaarsiiyaanba way kaga baxaan, marka meel ay gaarsiiyaan adiguba way kaga baxaan. Taa waxaan ugu dheeraaday waa arrin culus oo dalka culays ku haysa oo warur rog haysa, oo inaynu fahmno mowqifkan ku socona ah ayaan iyadana saaidi ku balbalaariyey. Waxaa idinku xigsinayaa waxaanu saaray xoog in la hagaajiyo hannaanka dowladda ee loo shaqaalaya dadka. Runtii loo shaqaalayna waa mushaar aan u qaadano yartahay, waa taagteen. Haddana in la sameysto xeer qofka inanka ama inaad shaqada kasoo baxda aanay odhanin anigu adeerka inaan wasiir ma aha, abtigeena maaha dibitaati maa xildhibaan, suldaanka iyaguna waa madow, markaa meel batagi maayo maxaanta arrintu ku falayaa inay carruurta ku garaacdo. In laga baxso oo laydhaahdo qalinka lagu tartaba ayaan ku dadaalay muddo badan iyo hawl badan bay qaadatay. Alxamdulillah, sanadkan wixii dowladda shaqaale loo qaatay dhammaantood waxay ku galeen imtixaan, nana gacanta ka qaba. Weliba
waxaan dadka tii anaga xamar reer gaadhay baan garanayaa intayna xagga xitaagalka cadweyn garanayna xamar wixii naga gaaray barayno shaqo tagnay yaanay dhalinyaradu imaan gobolada ee gobolada hadda ay qolada taxanka qaadays sidii baan u qaan gobol walba ilaa konton bay u helay qayb intii markaa dawladdu bajka u jirtay laascarood iyo ciirgaan ka bilownay waxa lagu soo dambeeyay boora baa ugu dambeeyay galmada la gaarsiiyay arday waliba qalin isku soo baxay laba laba walaal magaalada qaar ku soo baxay oo la isugu hadlay ciyaalka isku qaadiyay oo la hadlay qaar waxaan waa gudubnay dhalinyaradan ku kala xidhan magaalooyinka ka barbara jooga hargeysa waxa socda war u hayo ka burca joogaana cayna waxa ka socda war u hayo ka ood weyna jooga burca war u hayo dadka iskuulladii waxa laga dhigay tuulooyinkoodii tuulooyinkan ayaa kala guursada meel lama kala tagaan qurbajoogoodna telefoonku buu xafidooda kala hadlaa dalka waa kala go'ay warba isma hayo si aynu taa uga baxno waxaanu samaynay oonu hintin waxaa national service shaqo qaran oo kharashkeedii hawsha culayskeeda leh dad badan waxay u haysteen riyo inaan la hirgelin karin laakiin ilaahay mahadii dadkoo nala taageeray dhalinyaradu nala qaadatay oo u bareenay dhibta iyo caloodayn iyo wixii ilaahayada isu geeyey waxaan ku guuleysanay 1500 dhalinyaro ah maanta inaan shaqo qaran ku jiraan 500 waa hablo waxaan u deenay magaalooyinkooda jaamacadaha wixii loogu dhigay theory ee loogu dhigay class inamada waxay naga ogolaadeen isagoo jaamacaya oo 8 sano soo fadhiya iskuul iyo 4 sano iska diray 12 iyo 5 jaamacado 7 iyo sanad uu shaqalaa ama 2 uu shaqalaa iyagoo intaas oo marka dhalinyaradu oo qaarkood xaas leeyihiin daada waxaan u qaban 19 kii weynaade waxa ilaahay maadiya inuu ogolaado inuu shaqo qaran galo oo sanad voluntary shaqeeyo oo u ogyahay inaan mushaar badan ka horeyn laakiin uu ku iman qabo inuu dalkiisa ku dhigo systemka hagaagsan ee systemka dawladda soo maray kukaan waxay ugu jiraan darar weyne waxaanu baraa wax la baraa civil defense waxa la baraa citizenship wadaniyadda waxa la baraa qaabka dawladdu u shaqeyso waxaa la baraa gobolada kale iyo gobolada mise isu yihiin waxaa la baraa taariikhda dalka kan calankaar guud ka sugnay kunniday isu taagnayeen kunniba taladii garano ku shii hantine dadyow gabigiin dadyow gabigiin gacmahay sabsada allow ku gargaar geeyga nabato kana garasiil biyo gobanimo dad kana garasiil biyo gobanimo allow ku gargaar geeyga nabato hadaan loogu in godkana loo gelin hadaan kuman geesi umudan geerida hadaan gobanimo gutiga loo xidhaa hadaan loogu in godkana loo gelin hadaan kuman geesi umudan geerida hadaan gobanimo guntiga loo xidhaa bismillaahi raxmaan raxiim madaxweynaha dalka jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo wafdigii hoggaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmood ah oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka imaaraadka carabta ee abudabey madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhaweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo
madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka ahna wasiirka madaxtooyada islamarkaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada geeska Afrika xoojinta xiriirka labada dal ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta kobaca dhaqaalaha maalgashiga macdanta iyo tamarta iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland dalxiiska horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga isu socodka labada shacabi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabta iyo dirdirgelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinka u dambeeyeyba wadaagayeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay waqtiga afarta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo keliya dowladda maahe shirkadaha dowladda ka hawlgala ee maalgashiga sameeya ayna tusaale u noqoto waddamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadku madaxweynaha waxay uga mahadceliyeen martiqaadka ay u fidiyeen inuu ka soo ajiibay waddanka Imaaraadka soo gaaray madaxweynuhuna wuxuu ku bogaadiyey in muddadii uu talada dalkan hayay muddaba tiro laba jeer ay martiqaad rasmi ah u soo direen taasina ay ka turjumayso xiriirka adag ay labada dowladood wadaagaan guud ahaan waxaanu si aad iyo aad iyo aad u miyaqaam iyo mugweyn ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta shacabka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Soomaaliland ee waddanka Imaaraadka Carabta madaxweynaha xalaytu ku qaabilay munaasabad soo dhaweyna madaxweynuhuna uu uga waramay xaaladda dalka aad iyo aad ayaad u mahadsanahay.